madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullah farmaajo ayaa maanta waxa uu gaaray dalka eritrea halkaasi oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada asmara ee caasimadda dalka eritrea waxaa shir uga socda madaxweynaha Soomaaliya maxamed abdullah farmaajo oo booqasho ku tagay iyo madaxweynaha dalka eritrea siyaas afawarki labada madaxweyne ayaa ka wada hadlaya hannaanka kor lagu qaadi karo iskaashiga siyaasadeed dhaqaale iyo bulsho ee labada dal si loo dardargeliyo qorshaha ku qotama ganacsiga maalgashiga iyo isku xirnaanta bulshada gobolka sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa booqan doono goobo ay dowladda eritrea ay ka fulinayso mashaariic kala duwan iyo meelo kale waa booqashadii saddexaad oo madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo uu ku tago dalka eritrea iyada oo kulan saddex geesood ah ay halkaasi ay ku qaateen madaxweyne farmaajo ra-iisaraha Itoobiya abi axmed iyo madaxweynaha dalka eritrea siyaas afawarki